qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaanada waqooyiga magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cabasho ballaaran ka muujinaya xaalufin lagu hayo dhirta deegaanadaasi, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, madaxda maamulka gobolka Hiiraan in ay wax ka qabtaan dadka jaraya dhirta noocyadeeda kala duwan deegaanada miyiga ah ee dhaca dhinaca galbeed ee Beledweyne. Walaal, haddaa waxay iga weydiisay dhirta gobolka Hiiraan, horta geedihii ilaahay uu nagu manaystay oo heragcadka ama marufurka ama guriga ama meygaaga ama garaska, horta waa la baabi'inayaa. Inta laga baabi'inayana waa deegaanka haaracaddey, wagadda meel la yidhaahdo, meel la yidhaahda Majabaley, meel la yidhaahda Doon Malayka, meel la yidhaahda Bali, meel la yidhaahda Mayrlays, dhammaan ayaa horta geedihii wax gelayay oo dunyada wax u gelayaa aad looga baabi'inayaa. Ma garad wasaaradaha Hirshabeelle oo u doodane ma gaari karaan, lagumana celin karo waddanka, qabiil ma celin karo. Rabaa hay-adaha samafalka oo dhirta ama xayawaanaadka ilaahay dadka ummadda ugu manaystay, sida 250 xabo oo sagaara oo nin ka ganacsanaya hataa gobolka Hiiraan waa la keenayaa oo gaadiid lagu wado, 250 qof uu ku ganacsanaya adduunyada caalamka oo naf uu ku goynaya oo xuquuq daruuri uu ka raadsanaya. Waxa caadiyanba ka jira magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya daris ilagu haya dhirta noocyadeeda kala duwan, taasoo inta badan laga shita dhuxusha la dhoofinaya iyo weliba sidoo kale noocyada kale ee dhirta oo inta badan dadka ay siyaabo kala gedisan u adeegsadaan. Taasna waxay nabaad guur ku tahay deegaanka iyo weliba sidoo kale ku sii noolaanshaha ugaarta iyo xoolaha noocyada kala duwan ee deegaanadaas. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab, Beledweyne.